بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. ارضي كسو دوه برامجيني كبر اونلاين حسابته ميل كاست يي جوك كسو جوجتو وبرامجين هذه جير لو تلاقلي ان ارضيده كعاويو وحبرشده اي رفير نسان وقاتان او دو عشرده ممكن كو ادكاد ديو ييغا وحانا دغاناي كايكتن مراجعوين كساسو كاله ان وحين بلاابنا هدا كور دين جوتريغا وحين ان محل شيغينا ورتو وحين سويدينا ورواح كور دين جوتريغا لانت هو حسد بلاابنا coordinate geometry or ama analytic geometry wala laha describes wuxu qeyxa the link isku xirka between geometry and algebra through graphs curves and lines. So is maaliye graphs ki layma ama hada layman ki xudna curves ka aha iyo layman ki toosna marka coordinate geometry wuxu isku xiraya maxay algebra and geometry. الجبر ايو كخريا جيومتري جيومتري ما كخريا الجبر كخريا وايو ان ديكود جيومتري و فيم بي سوا اكس ان واي اكسس و بي سوا ذس اكس اكسس اند ذس واي اكسس ما بوينتس كان لو قريا ان كوردينيت فورم اكس ان واي بن لو قريا ان سلاغيدي ما لو قريا سلاغيدي لايمان ما لو قريا ان الجبريك فورم با سلاغيدي لايمان لو قريا سدرادد ان سدرادد كلينك حريد بيرين لودوتي وكا ان جيومتريغا وحين كو بران دونا ميلا بدل ديال جيومتري سو غليا ميلا بدل جيومتري بي سو غليا ان ماركا هو كوردينيت جيومتري سو تلوين كوردينيت جيومتري هو دابا انت هنا نبان دابا ان ان نشرح هاد السكه بحين وحا ايما مهمين ان اوغانا ما حين كو برانينا وحين كو بران دونا هادي كوردينيت جيومتريغا غرين اوف ان ماركا اوف ذا ستريت لاين كا islaagada maxamed ayso loo soo saaro xariiqda toosan gradient of maxamed ay straight lines ka ee waxaan ku baranaynaa midpoint ka distance between two points parallel lines perpendicular lines x and y intercept ay ku baranaynaa leeyo and coordinate geometry markaa waa chapter aad iyo aad u muhiim ah en xisaabta la fadhawro maanta dunida casriga ah حق ابلكيشن كدور مهمه كقاط دوله العصر كمان وحقات محمد هذيت سنه ابلكيشن كيس دير سو اورن كرمينا طيب لو بس تحس كي حسوا سنه ابلكيشن هذيس مع كاميرا ات جيفس اس بوزيشن بونس ات جيفس بوزيشن وان اوبشن والحي اشياء دي بوزيشن بوزين واحد صار النوره ماشي هتكون نوشه هاي واحد اوغان كرت كوردينيتك عالم كله كده عرض X and Y axis يظل استعماله قارب جيم حنا نرجع سو جي بي إس يظل استعماله يبغى تسأله هرجي سو كده المساوي سو قادم هرجي سين بتشوفنا هرجي سو واحد نعدا عالم كده نعدا 9 degree approximation أو حوالي بعده north approximation إيه 44 حنا نستوت دي س coordinate محل نقص زي coordinate بين نقص زي واحد استعماله جي بي إس بار استعماله geographic position system مركب geographic position system ك مرة واحد لا يستعمله ليس بدل دقيقة لا يستعمله واحد كمان يستعمله مرة واحد لا واحد لا يستعمله واحد هذا U T M بلا يستعمله بقى أنت بدل واحد يستعمله أنا كم حي واحد يستعمله حنا هذا ليس بدل بوينت كم يستعملنا بقى ماشي كسود شوكتو قل كذا أنا هذا كوردينيت كم حنا هذا عالم كم ماشي راسه يكبر عظم أيك الصيني and واحد يستعمله لو قلت تركي لا تسير كم يستعمله لو قلت تيود أن لازم تشوف كيف نستعمله. أنا لازم تشوف كيف نستعمله. هاي نستعمله. بس تصادف سوق هذا إنه جرين ويتشك لك ده حد وطاح. خصوصا والله إنك فعلت كذا. إكويتر كنا والله إنك لك ده حد لو كده حيو قيد صار. لا بقى يبض بيو قيد صار. إكويتر كنا لا بقى يبض بيو قيد. صدر الهمس فري النظر الهمس فري بيو قيد. يلا حيو قيد صار. إيس أم وس بيو قيد صار. هذا بقى إكوين محل هذا الله إنك هاي أنا بيجا هذا وين جرين ويتشك. waa dig dhaxadi dig dhaxadi ma raacay digi kala caalam ka raacayay digi ba ku meelay isku xaysan xagana digi ka soo raacayaan lolkiina isna day waxa equity kii raacayaan dadna globkii shape of globe man globki sahay dunkii oo sahay dunkii shape kooba shape isaba ay noo sameeyay tii coordinate chooti bay noo sameeyay waxaan isticmaalaa waxa la yiraahdo in photocopyada waxaan isticmaalaa scannerada cell phone scan oo ayaa loo isticmaalaa in een waxa inuu isticmaalo waxa la yiraahdo map projections oo maababkan aad aragtay inda ayaa sameeyay inkoo inaga mapki saahantii Soomaaliland oo kale duubinagu yeelay
balaadin ku dhigay wolihin loo dhigay iyo maxay maabka dunida kala marka waxa weeye applicationkiisu maanta dunida casriga xoog buu soo kordhiya maxaa technology xoog buu soo kordhiya dhishashkan iyo maxaa dhahday waxaan yaabahan kamaraha kamarooyinkan kamaradahan maxaa dhahday casriga iyo oldusar waxay ku shaqeeyeen maxay waxaa door muhiima ka qaatay ordiyada geometry waynu arki doono qaabka adeerada markaynu bilowno waxaan la yidhaahdo conic sections markaynu bilowno waxaan baran doonaa sida muuqaalka uu soo qabto maxaan dhahday u dhish uu soo qabto iyo sida maxaan dhahday qaabka uu yahay iyo coordinate-kiisa waxaan insha Allah eegi doonaa bardaa waxaynu eegaynaa inaan ku horreysiinayna gradient slope de gradient de steepness de tirada line yani waxaynu baran doonaa waxa la yiraahdo gradient of the straight line waa maxay gradient-ku marka ma koonaysan yihiin gradient-ku wuxuu na siinayaa janjeersanka line inta line-ku u janjeero imka hadaan line-ka horizontally saa line-ka aan toosiyo line-kaasi dee ma janjeero sida dareed waxa la yiraahdo slope ma leh haddii line-ki vertically seedan ka dhignaana slope-kiisu waxa la yiraahdo undefined loo isagoo maxaa la yiraahdo slope-kiisu waa undefined haddii laakiin line-ku saa uu yahay uu janjeeraa dadnan slope-ku wuxuu cabbiraa ama gradient-ku wuxuu cabbiraa line-ku intuu janjeero dadna waxaynu baran doonaa line-ku intuu janjeero maynu baran doonaa haddii laydhaho marka waxaa layna yidhi the gradient of a line segment is measure of how steep the line gradient-ku wuxuu cabbiraa inta line-ku janjeero ayuu cabbiray laymanki haddaba dhowr baynu baradaka soo qaadan doonaa badda kaysuwan waxaynu eegnaa haddii line-ku horizontally straight yahay line horizontally straight oo toosan muxuu slope-kiisu noqonayaa laynkaasi waa line toosan slope-kiisu waa zero baynu lanaa marka slope ma leh ma janjeero weeye marka slope-kiisu waa maxay waa zero hadduu vertically noqdo hadduu laynki vertically noqdo maxaa lada straight hadduu noqdo laynkaa waxaa lada slope-kiisu waa undefined baynu lanaa slope-kiisu maxaynu ku sheegay maxaynu lanaa waa undefined line-ku laakiin hadduu formka u qoran yahay hadduu line-ku saamka yahay line-kaasi steepness intaasi steepness line-kaasi wuxuu leeyahy maxay dee line-kaasi steepness bu leeyahy line-kaa waxaa nu dhahnaa intaasi slope marka it has slope see loo qori markaa slope-kiisa slope-kiisa m baynu odhanaynaa slaktiisuna waxay qoranta y equal m agas balas c baa laga m ayaa slope-kiya mta waxay sheegaysaa relationship between x and y mt waxay sheegaysaa line-ku intuu janjeero ayno sheegaysa haddaba haddii line-ka slope-kiisu uu sidaa noqdo waa positive slope baa lodhan mt maxay noqonaysaa waa balas haddii laakiin uu line-ki sidaa noqdo negative slope buu noqon line-kaasi muxuu noqonaya waa negative slope slope-kiisu negative buu noqon slope buu leeyahy line-kani laakiin slope-kiisu waa maxay waa negative weye waa negative slope minus ku noqonaya marka line-ka waa la eegaauno hadduu line-ku sida yahayna slope-kiisu waa balas hadduu line-ku san yahayna slope-kiisu muxuu noqonayaa minus ku noqonaya marka waxaynu nihi line-ku hadduu horizontally straight yahay toosan yahay slope male oo janjeersan male hadduu vertically straight yahaysna slope-kiisu waa undefined haddii laakiin line-kii dee imka line-kaasi steepness buli lagasoo janjeeray marka oo toosna marka line-kan isagu slope buleeyahay waana balas line-kana slope buleeyahay waana balas haddaba slope-kaasi waa change waa inta line-ku isbedelay maxaynu ku helaynaa marka haddaba slope-ki slope-kii waxaynu ku helaynaa waxaynu odhanaynaa m waa slope-kiya waxa lagu helaa waa change in y oo inta waydu isbedeshay ayaa waxaa loo qaybiyaa change in x marka dhalto y dhalto x ma qori karnaa waxaan odhanaynaa haddaba sidee change-ka lagu helaya inta waydu isbedeshay positionkii koowaad ee labaad ee eedu iyo kii koowaad marka hore ka timid baa kala jaraya y one oo loo qaybiyay y one laga jaray y one ayaa waxaa loo qaybinayaa xta labaad oo laga jaray x one waxaa laga yaaba inuu line-ku isbedelay marka hore xs buu tagnaa x two buu tagay marka hore y one buu tagnaa y two buu tagay marka inta waydu isbedeshay ayaa loo qaybinayaa intahe ayaa xs isbedeshay steepness baa la yidhahdaa slope baa lodhanaya gradient waa lodhanaya inta waa dhaha marka slope-ka line-ka aynu ka bilaabi doonaa haddii dhahno waxaanu markaa soo saari doonaa
slopka laykin soo saari doono inagu hal point haysana iyo slopka iyo inagu laba point haysana slopka haysan marka waxaan ku dadan doonaa bal haysada haysta xigtaana dheer soo saarno maxay slopka ee marka aan chatka aad ku dhigay joogtirigu aad buu muhiim u yahay meel fara badan ka hor imaanay dhow jacayl ka gasho ka hor imaanay dhow marka maxaan la fuuntu dhameysan ama horumar soo saartaan insha Allah way ka hor imaanay oo chapter aad iyo aad muhiim ah intan haysada haysta xigta ku mi doono ومع محمد على السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.